shir mudalaba bari ama maamulada Puntland iyo Jubaland uga socday magaalada Garoow ayaa laga soo saaray warbixin qodobada ay soo saareen labada dhinac ayaa waxa kamid ahaa inay xoojiyaan iskaashigooda iyo inay shirka ka qayb gali doonaan magaalada Muqdisho sida ku xusnayd warbixintu wasiirka wasaaradda warfaafinta Cabdullaahi Cali Xirsi Timo Cadde oo akhriyay warbaahinta bishan August 2020 waxay ku yeesheen magaalada Garoow ee caasimadda Puntland madaxweynayaasha labada dowladood mudane Ahmed Maxamed Islaan iyo mudane Saciid Cabdullaahi Diini ayaa shirkooda uga wada hadlay xaaladda siyaasadeed iyo amniga ee dalka Soomaaliya. Madaxweynayaashu waxay kaloo ka wada hadleen iskaashiga ka dhexeeya labada dowladood ee Puntland iyo Jubaland. Muddadii ay socdeen wada hadallada waxaa qabsoomay shirar gooni-gooni ah oo diiradda lagu saaray arrimaha masiiriga ah ee dalka Soomaaliya, gaar ahaan doorashooyinka 2020-2021. Waxaa dhinac sooday shirar farsamo oo dhex marayay guddiyo labada dhinac ka kala socday, kana koobnaa wasiiro, xildhibaano iyo la taliyaal sare ayaa waxaa lagu falanqeeyey arrimaha farsamo ee qabsoomidda doorashada dalka 2020-2021. Madaxweynayaasha ayaa sidoo kale intii ay socdeen shirka Garoow waxay xiriir dhanka telefoonka la yeesheen madaxda dowladda federaalka Soomaaliya iyo dowladaha xubnaha ka ah, iyadoo laga wada hadlay sidii xal midaysan loogu heli lahaa arrimaha siyaasadeed ee dalka, taas oo ay ka dhalatay in shir wada tashi ah laysugu yimaado caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho si loo gaaro xal siyaasadeed oo laysku waafaqsan yahay ee qabsoomidda doorashada dalka 2020-2021. Labada madaxweyne ee Puntland iyo Jubaland ayaa dhankooda sheegay in kulamada dhexmaray xoogga lagu saarayay sidii aragti midaysan ay uga yeelan lahaayeen xaaladda siyaasadeed ee dalku ku jiro. Inta badanna marka dowladda dhexe muddo xileedkeedu uu dhammaanayo uu yimaado khilaafka siyaasiga, gundhigiisuna wuxuu ahaa sidii iskaashi iyo hore u socday loo adkeyn lahaa. Sidoo kaleetana marxaladan hadda dalku ku jiro, aragti midaysan aan uga yeelan lahayn arrimaha ku aadan geedi socodka dibudhiska dalka Soomaaliya, runtii waxaan rajaynaynaa kulamada ka dhici doona magaalada caasimadda ana in ay ku soo gabagaboobi doonaan si wanaagsan oo maslaxadda ummadda danteeda ku jirto. Xaaladda maanta waddanka Soomaaliya uu ku jiro waqti kale guura ma aha inay hadda waqtigan oo keliya caqabadani timaado. Mar kasta oo doorashadu soo dhowaato waxaa yimaada isqabqabsi, waayo damaca ayaa isdiida. Ninka kursiga ku fadhiyay wuxuu rabaa inuu sii joogo oo waqtigii hore uga sii fiicnaanaysaa. Ninka banaanka ka joogana wuxuu doonayaa inuu kursiga tago, wuxuuna qabaa tuhul ah ninka maanta fadhiyay inuu rabo inuuna ka tegin. Taasi markaa waad garan kartaan 2012-kii iyo 2016-kii labadaba xaaladda waqtiga ugu dambeysa meesha ay gaaraysay. Laakiin maxaa meesha taalla? Waxaa weeyaan in la helo shucuur mas-uuliya ama dareen mas-uuliyadda in la dareemo, oo qof waliba maanta kursiga uu ka tegayaa laakiin uu garto waxa uu ka tegayaa waxa ay noqonayso. Waa mid faran markaa nin kastoo mas-uulo maanta ama heer state ha noqoto ama heer federaal ha noqotee inuu garto maanta xaaladda waddanka uu ku jiraay waxa ka iman kara iyo meeshay istaagi karayso. Jaamac Ciise Maxamuud, Universal TV, Garoow.